madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta xarunta madaxtooyada villa soomaaliya waxaa ugu furmay shir looga hadlayay arrimo kala duwan. shirkan ayaa looga hadlayaa xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, la dagaalanka al-shabaab iyo arrimaha shirka london. madaxda maamul goboleedyada ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay soo gaariyeen magaalada muqdisho, iyadoona qaar kale ay ku sugnaayeen magaalada muqdisho. arrimaha ugu waaweyn ee shirkan ayaa shirka london iyo sidii dowladda federaalka soomaaliya ay u hoggaamin lahayd shirkan, isla markaana ay dowladdu ajenda midaysan ay ula tegi lahayd shirkaasi ka dhacaya magaalada london ee dalka britain. dowladda uk ayaa si kala gargaar ah waxay u casuuntay madaxda maamul goboleedyada oo bishii hore muqdisho uu kala kulmay xogeyaha arrimaha dibadda dalka britain, ninka la yidhaahdo boris johnson. isku soo wadaduubo kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku hor fariisto madaxda maamul goboleedyada dalka.